علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنقو عصبتهاي مع السند kuso dhawaada warka habeenimo ee calan sida media waa habeenimo sabti soo galayso qodob xasaasi ah inoo soo saaro fadlan nala joog xog xasaasi ah la soo noqol jamaaca oo lagu jibiyay dagaalkii dhusmareeb lagana furtay gaadiid iyo maxabiis badan ololaha madaxtinimada qaranka oo caawa magaalada muqdisho si weyn looga dareemayo waxa caawa magribkii soo gaaray dagaal qaatay 13 saacadood oo waabarigii hore ee jimcihii saaqay ka bilowday magaalada dhusmareeb ee caasimada galmudug saraakiisha hoggaaminaysay ciidamada dowladda ee maanta dhusmareeb ka dagaalamayay ayaa warbaahintu xaqiijiyay in hadda la soo gabagabeeyay dagaalka oo magaalada laga saaray ciidamadii ahlu sunna wal jamaaca sidoo kale ciidanka xoogga dalka gaar ahaan kuwa gorgor ayaa galabta si nabad ah kula wareegay deegaanka bohol oo ciidanka ahlu sunna ay kasoo duuleen shalay galab gudoomiyaha dhusmareeb cabdiraxmaan geeda qorow oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in magaaladu ay nabad tahay kadib dadkii ka qaxayna ay ku soo laaban karaan maadaama ay ciidamada dowladda si buuxda gacanta ugu hayaan sidoo kale gudoomiyaha oo ka gaabsaday inuu faahfaahiyo khasaaraha ka dhashay dagaalkii maanta ayaa sheegay in guddi soo baara u xil saari doonaan oo dib ay ka soo shaacin doonaan xogta khasaaraha ka dhashay dagaalkaasi ciidamada dhusmareeb soo weeraray ee ahlu sunna ayaa laba jiho galabta uga baxay magaalada kadib markii looga taag roonaaday dagaalka waxayna u baxeen dhanka bari iyo galbeedka magaalada waana labadii jiho ee markii hore ay ka soo weerareen saraakiisha lala hadlay waxay sheegeen maxaabiis iyo gaadiid dagaal oo ay ka furteen kooxda ahlu sunna wal jamaaca isla markaasina ay dhowaan soo bandhigi doonaan sidoo kalena ay faahfaahin buuxda ka bixin doonaan dagaalkii maanta ka qarxay magaalada dhusmareeb waxaa jira khasaare xoog leh oo dhimasho iyo dhaawacba iyo burbur hantiyeed leh balse ilaa iyo hadda ma jirto tirakoob rasmi ah oo la sameeyey waxaana magaalada horay uga cararay inta badan dadkii ku noolaa oo habeenadii lasoo dhaafay digniino hordhac ahay ka helayay kooxda ahlu sunna wal jamaaca dagaal xooggan ayaa ka dhacay maanta magaalada dhusmareeb xilli xalay magaalada muqdisho olole xooggan uu ka waday axmed kaariyo qoorqoor kadib markii ay halkaasi ku midoobeen madaxweynihii hore galmudug musharax cabdikariin xuseen guuleed iyo musharax cabdiraxmaan cabdishakuur wasame sidoo kale magaalada muqdisho caawa waxaa laga dareemayaa guuxa sheekh shariif sheekh axmed oo olole xooggan halkaasi ka wada iyo madaxweynihii hore soomaaliya xasan sheekh maxamuud oo xildhibaano fara badan gurigiisa joogaan olole xooggan ayaa ka jira magaalada muqdisho xildhibaanadii ayaa la kala jiidanayaa lacaga aad u xooggan ayaa la bixinayaa dhinaca kale madaxweynihii hore galmudug cabdikariin xuseen guuleed oo ka haray tartanka doorashada madaxweynaha soomaaliya ayaa goor dhaweyd fariintii ugu horreysay u dira taageerayaashiisa cabdikariin guuleed ayaa ku booriyey taageerayaashiisa inay ololaha maalmaha kooban ku garab istaagaan hoggaamiyaha xisbiga wadajir cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo ay ka soo wada jeedaan beesha habargidir dib u dhiska dalkeenu iyo horusocodkiisa wuxuu u baahan yahay wada shaqayn iyo isu tanaasulid bulshada burburtay waxaa ugu weyn ee dowlad dhiskeeda loo samayn karo waa xoojinta kalsooni abuuris ayuu yidhi sidoo kale wuxuu sheegay inuu garab siinayo sidii dalka ugu dhici lahaayeen isbeddel isla markaasina uu dhismo musharax cabdiraxmaan cabdishakuur warsame oo loolan adag kula jiro musharaxiin badan oo u taagan xilka madaxtinimada qaranka tallaabada uu qaaday guuleed ayaa ku timid cadaadis xooggan oo kaga yimid madaxweynaha galmudug axmed cabdikaariyo qoorqoor siyaasiyiin iyo ganacsato ka soo jeeda beelweynta habargedir iyo xaqiiqda ah in ololihiisa doorashada uu ahaa mid aan saldhig adag lahayn guuleed ayaa tanaasulkiisa kadib waxa uu hadda si xooggan uga shaqayn doonaa sidii uu taageero ugu raadin lahaa musharax madaxweyne cabdiraxmaan cabdishakuur warsame si kastaba tanaasulka guuleed wuxuu tusaale u noqon doonaa musharaxiin badan oo aanan rajo lahayn balse caqabad ku noqon kara fursadaha musharaxiinta ku beesha ah si gaar ah kuwa beelweynta abgaal musharaxiinta beelweynta abgaal ayaa la doonayaa inay gebi ahaanba u tanaasulaan xasan sheekh maxamuud iyo sheekh shariif sheekh axmed dhinaca kale farmaajiyo rooble oo ka tacsiyeyey geeridii madaxweynaha imaaraadka carabta madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo ayaa dhambaal tacsi ah u diray qoyska shacabka iyo guud ahaan dowladda imaaraadka carabta geeridii ku timid allah u naxariiste madaxweynihii dalkaasi mudana sheekh khaliifa bin sayid al nahya farmaajo ayaa marxuumka alla ugu baryay in uu dembi dhaaf kuna abaalmariyo jannooyinkiisa isagoo dowladda iyo guud ahaan shacabka imaaraadka carabta u rajeeyey samir iyo iimaan dhinaca kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk soomaaliya mudane maxamed xuseen rooble ayaa shacabka iyo dowladda imaaraadka carabta uga tacsiyeyey geerida ku timid allah u naxariistee madaxweynaha imaaraadka carabta
رئيس الوزراء محمد حسين روبلا يا يري وحان ولا لحن إمارات كعرب تلا خيب سنينا حنون كأيو مرجدا كدي بجيري دي كتمت الله أن حريص تشي خليفة بن سيد فضلا دب أضع وركني هري على سيد ميديا وعفيرنا يا ظروف تأكل بحان إيه الدمير كودا ربنا صلى الله كجرا ظروف تأكل صبحي إيه الدمير كان أكل ليس ربنا صلى الله عليه كجرا هدي قف أبالك مني أبالك قرن كاتوي النجا النجا إن حل بعنا ده صوم عاري أو ده صوم عارين أو إذا ترتب كوي ماني أو إذا ترتب معي هدا جاروك بطل حل بعنا يصوم عارين أيام أقولاني إن ترتب بس إن أقولتيه وان وحن أقولاني إن حيت هاي ده تصوم ماني ولا ساس كي جيت على جرو سمي سلاس درادة دمير كينا هي ظروف كينا عرجينا إن دمير كينا كعب بتو ظروف تعكس صوم بعدين أو ذلك على وجه لسان وكان داعا دمان حمناها شرفت البرلمان كفدرالك وحن هرتي نكمل قاعدة يا مركان عدكي إن إسيسان هدي الله إنه إن المسؤولية دا سأدقوا آمنتين أنقتو سد عادة دا عندما لأوافق سنسر عادة إسلامك هي الدستور كدلك سيدو كالمركي آدي دورتان وحن بلن قاعدة يا إن وحكب دلو دروفها نولا المدنياش لبدا أقل تاسو أن أغهي indibuun ka geystay budanayaashi golayaashi ee ku horeeyay mudanayaal iyo marwooyin ugu dambeeyeen xildhibaanada iyo senatorada sharafta leh waxaan si xusbad iyo qadarin leh u dhahantay idin ku cusraya in ay siisan codkiina iguna aamintaan wasiirka dadka iyo dalka Soomaaliyeed iguna xilaa xisaabtaan mas'uuliyadda sida ku cad dastuurka waad mahadsantihiin arimaha waxaan ku raahdaa bulshada waxaan barmood gareynaa anaga patriotism yaan barmood gareynaa ummada Soomaaliyeed waxaan kula talinaa inay qabilka ka fogaadaan rajadoodu korba u qaadnay waxaan ku dhiirigelinaa midnimadooda waxaan bixinay service delivery ama adeegga bulshada waxbarashada iyo caafimaadka caafimaadka oo isbitaal ayaa gacanta soo noqotay ilaa 200 oo kun oo patients ah waa sidii aan u wareegay waa waxba loo qabtay waxbarashada iyo caafimaadka 24 school yaan gacanta dawladda ku soo noqotay 65 arday ayaa free ku dhigata waxaan soo celin doonaa kalsoonida dawladda Soomaaliya lagu qabo ee caalamku hay'adaha caalamiga ah ay ku qabaan dawladaha caalamkana ay ku qabaan si wada shaqeynteena caalamiga ay u noqoto mid maxaan ku jiraa shaqeynayso walaalayaan igama filaysan in aan xal mushaakilaadka siyaasadeed ee dalka ka jira in qori lagu xalliyo in caburin lagu xalliyo in cabsigelin lagu xalliyo dawladda aan hoggaamiyanay waxay aad uga shaqeyn doontaa qofka Soomaaliga inuu maskaxda xor ka ahaa aqliga iyo damiirkan uu xor ka ahaa aanu ku noolaanin cabsi aanu dhinacyaha fiirin markuu ra'yigiisa cabbirayo yaa dhinac kaa jira iyo xag kaa jira aanu dhihin ra'yigiisa saxda uu cabbiro sida uu waxaan waasicin doonaa saaxada siyaasadda ee looga hadlo arrimaha siyaasadda ee looga doodo ee dadka Soomaalida si xornimo ah ra'yigooda ay ugu soo bandhigayaan ma celin doono dadku inay ra'yigooda si nabad ah ku soo bandhigaan haddii ay yiraahdaan waxaan joojin doonaa oon raaci doonaa sida dastuurku qabo dadka Soomaaliyeed isu imaatankooda iyo wada tashigooda in aanay fasax dowlad u baahan haddii aanay amuuro amni dabcan aanay jirin laakiin dadku inay isu yimaadaan wada tashadaan ra'yigooda cabbiraan waxa ay diidan yihiin ay cabbiraan oo ay u sheegaan nabada marna inaanan fasax lagu xirin isu imaatinka muwaadiniinta Soomaaliyeed waa waajib dastuuri ah oo aan u baahnayn in fasax loo soo qaato iyo in la waxeeyo ugu dambeyntii waxaan rabaa inaan ku soo gunaano hadalkayga fulay xantii ma moogaa leeyahay kaftanka ah mudan xasan sheekh bas gis waa buuxa waxaan rabaa inaan u sheego xildhibaanada sharafta leh iyo ummadda soomaaliyeedba xasan sheekh bas ma wata tareen dheer oo buuxsamayna wataa aad iyo aad aa u mahadsantihiin salaama waxaan kusoo raalligaada waxaan kusoo gabagabaynaa codsanayaa in aad igu aamintaan xilka hogaaminta dalka ee muddada 2022-2026 هذه هذا أمام سنتين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دقائستو أغو هدادا حلقة خيبك النقن وحاد خيبك التهي لباتر الدلقة